wasiirka cusub ee wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Soomaaliland ayaa si rasmi ah xilkiisa la wareegay sida warkaynu ugu faahfaahinayo wariyaheena Aydruus Cabdullaahi Ismaaciil munaasibadani wajeedkeeda guudaarana xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Soomaaliland Khadar Haaji Yuusuf oo digreeyta madaxweyne dhawaan ku magacaabay madaxweyne Silaanyo waxana munaasibadaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirsaaq Waabari Rooble wasiir dowladaha wasaaradda ganacsiga Soomaaliland la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo masuuliyiin kale oo tiro badan munaasibadani ayaa intii ay socotay waxa hadalka iska daba qaatay masuuliyiintii tirada badnaa ee madashani ka soo qayb galay aaminsanahay wasiirku waa aqoonyahan mutacallim ah oo arday badan soo saaro taariikh fiican ku leh aniga laftayd wasaaradda ganacsiga oo 3 sano aan agaasimo guud ka ahaa markii aan tagay ayaa laga soo wareejiyay markii iyagu ka soo baxeen wasaaradda dalxiiska ee xagga loo soo wareejiyay baanana agaasimo guud ka noqon nasiib umaan helin xilliga inaan ragan isfarano laakiin ilaahay baa qadaray maanta inaan haddana isugu nimaado mar labaad garoonka waxaan idinka rajaynayaa oo idinka codsanayaa insha Allah inaad shaqadii halkan aad ka wadeen oo sii laba jibaarteen sii saddex jibaarteen meelaha waa meel wax soo saar weyn production buu sameeyaa dalxiisku maadaama wasaarad gaar ah laydinku dhiibay taa uu ka soo bixi doono wasaaraddaasi haddii raggeegiina way joogaan sidoo kale siyaasaddii dalxiiska iyadoo gacanta lagu hayo qoritaankeegiina ilaahay baa idinla kulmiyey oo waqtigeegii ayay timiday waxaan kaloon ku hambalyeynayaa Khadar Haaji Cabdullaahi Yuusuf oo ah macalin ama warshad wax badan iyo daayar badan soo saaray inuu maantana warshad kale oo dalxiiska u soo saari doono wasiir kuxigeenkiisuna runtii waa nin xilal badan soo qabtay wasaaraddii ka tegaysaan dhalinyarada ee salaana wax kale idinlan maayay ta kale sigaar kale inuu cabna beensar kalena waxa ku qoran beensar anaga soo laba nin wadalay ahayn ninkii horreyn baa magacii qaatay qoodiina dalxiiska waxa ku dadaasha bal inaan dhaqanka laydinku horreysiine ay wasaaradda dalxiiska marka hoos u wasaaradda geestiisa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirisaaq Waabari Rooble oo hadalka qaatay ayaa waxa uu Ilaahay uga bariyay wasiirkani inuu xilka u fududeeyo isagoona ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan ka wasaarad ahaan hoos yimaada waxa la waxa hotel waaweyn oo dhan ayaa hoos yimaaday sharciyan lagu bartay ugu dambeysay waxba aanu wadnay baahay hoteladu mar walba way nala soo xiriirayeen waxay la tahay hawshaasi maanta waxa u taalla wasaaradda dalxiiska Khadar iyo wasiir kuxigeenkiisa iyo mataqaanay waaxyihiisa kala duwan sidii ay halkaa uga qaadi lahaayeen annaguna wixii talooyin iyo tilmaamaan hayno diyaar baanu nahay war la garab joogaynaa ugu dambeyntii waxa madasha soo gunaanaday wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka Soomaaliland Khadar Haaji Yuusuf isagoona u mahad celiyay mas-uuliyiinta madasha ka soo qayb galay tilmaamay inuu soo kordhin doono horumarro cusub oo la xidhiidha arrimaha dalxiiska oo si aan mu'asadadkii tacliimiga ahaa aan ugu soo jiray aan gudoomiyaha talada waxbarashada ee ugu weyn Soomaaliland aan gudoomiyaha ugu ahaa haddana inaan halkana aan wax ku soo kordhiyo ayaan imid ilaahayna waa tala saarnaya idin kale waxaan idinka codsanayaa idinka cidda daawo sabaa inaad idin ku haysaan inuu xilkaasi gabagabadiina waxaa si rasmi ah xilalka loogu wareejiyay wasiirka cusub ee wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka iyo wasiir kuxigeenka wasaaraddaasi waa Aydruus Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya telefishinka caalamiga ee Somali Cable gudaha magaalada Hargeysa.